وفتي وهو جامن يوسير كوسارة ورفافين تسمال لان عثمان عبد الله السحردي أي أقرب تسوق قارئ مقالة عرقابة وحنا وفتي جم وسير كويكو هلين يين حمنا كتر سو وسارة دي سي مسؤولين كلا دولة كقلبات كمقالة عرقابة كسر دويي مسؤولين تمام ملك قبل كما تحدق ما دي تدوينا كلا وقرينا وحال كاسكا الله برس أبك قبل كسنة أحمد عبد الفلاي قدومي كحجين كحسب ككل مية عبد الناصر أحمد حاجي آدن يسدويا لي بقرة وسير كورفافين تا عثمان عبد الله السحردي يو وفتي تبلارن وهو جامن يو een la socda ku soo dhawaada gobolka Sanaa gaar ahaan magaalada xada ee Ergaabo abaartii u baa waxay maraysaa meesha ugu dareen way si labaatan jibaarintay meel adag adag saad ka wareysay mar walba ka dhawaaqdo een ma garanaysaa saxaafada aad bay abaartii saameyn weyn u sii yeelatay dadkii halis badan buu ku jiraa kulli dawladda iyo guddiga abaaruhu way dadaalayaan mar walba aad iyo aad baa sida kale gobolku nabadiisu ay u fiican tahay wuftiga ballaaran oo wasiirka wafaafinta hoggaaminayo aad ayaan u soo dhaweynaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta Soomaaliland wasaaradda warfaafintu ay soo bandhigayso barayso isla markaana tusayso caalamka taariikhda ku tuugan gobolka Sanaag iyo Soomaaliland marka labaad fiil cadaani waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan wasiirku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku faraxsanahay runtii sida wanaagsan aad mar walba aad ugu heelan tahay inaad gobolkaaga aad ka warxayso xaaladiisa inay wasiir aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo safarkaagan qiimaha iyo qayaahada iyo waftiga kula socda waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan waxaan ku leenahay wasiir gurigaagii degmadaagii gobolkaagii ku soo dhawow daani wasiir warfaafinta iyo waftiga uu gaabinayo waan soo dhaweynaa wasiir ku soo dhawow gobolka Sanaag ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow Ergaabo dhaqanka gobolka Sanaag kula hadlaya afkoodii wadashana kaga wakiila waan halka ku soo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waftiga ballaaran uu hoggaaminayo iyo maareeyihii TV-ga dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada wasiir ku soo dhawow gobolka ku soo dhawow degmada gacmo furan arteen inaga jabiyo kulli baanu de xilkan maareeynimo ka hor wariyay abaarahan ahaayo gobolkana haday badan tahay haday xeeb tahay haday ogadiisa tahay baa runtii ay goboladii wasaaradda warfaafintu ay doorkeeda sida weyn bulshada ugu soo bandhigtay ilaa maanta dalalka kale Afrika ee abaartu ka jirto ay ku majeertaan Soomaaliland siday warbaahinteedu uga hawlgashay oo wasaaradda warfaafintu hormuud ugu ahayd taa Ilaahay baan mar kale weydiisanayna ku celcelinayna insha Allah inoo ku samaynayna dhibta gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid oo sheegay inuu jeedada socdaalkoodu salka ku hayo sidii ay caalamka ugu bandhigi lahaayeen khayraadka iyo taariikhda ku duugan gobolka Sanaag safarkaygu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah waxaanu doonaynaa inaan documentary sameyno ama aanu adduunyada u bandhigno dhulka aanu magaca ku leenahay laasgeel baanu ka soo bilownay walaa 7000 oo sanadood markii khubarada adduunka ay sheegeen ay leeyidhi waa lagu qoray dadkii halkaa qoray reer Soomaaliland ay bariga deganaa 7000 oo sanadood ka hor ayay sawirada sameeyeen iyo qoritaanka dhulkaan uu socono waxa kamid ah ilaa milishaan u doonaa inaan tagno haddii ilaahay naftina u daayo ilaa daalo ilaa dayaxa gudma biyaas mayd iyo xiis iyo saasaanu doonaynaa run ahaantii inaan u wareegno waxaa qorshahay u yahay saddexda cashaa soo socda inaanu dhulka intiisa badan aanu marno oo spirita salaadu maxaan ku rahday aanu ka bilaabayno qorshahaanu doonaynaana waxa weeye documentarygan la qaadaya inay noqoto tii Soomaaliland iyo Soomaaliya kala jari lahayd ee adduunka aanu dib isugu maxaan ku rahday isugu khaldi karin Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland sidoo kalena wuxuu wasiirku ka hadlay xaaladda abaareed ee kasii daraysay ee gobolka Sanaag madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saliido ahna ku simaha madaxweynaha oo aanu wada hadlaynay hargeysana aanu ku kala nimin waxaanu ku soo wada hadalnay oo aanu isla garanay hadhowna aanu ka wada hadlan doonaa sida maxaan ku rahday loo sameynayo markaanu Ergaabo tagno wuxuu yidhi bal dadka dee biyaha iyo dhibaatadu ay taagantay boqol dubooyadoodo si degdeg ah maxaan ku rahday loo sii sameeyo in maxaan ku rahday la hawsheeda la galo guddi hordhaca guddidii raashina uu ka dambeeyaayo waa la soo wadaayo wixii raashin
وحبال جودي ده وراها يا فريسان إسا انت أسي كدبنا وحا وفت وصير كاللوسو قلبية يقودها مقالة عرقابو برخط محمود جدي بلوشة تيفي مقالة عرقابو.